يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد، اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبرنامج كيني ولا ليال نشأتي بالقرآن أمك برباردة القرآن كا برنامج كاس او اي مرتي انه يهين دلنير دائر او الله سبحانه وتعالى وكو شرفي حفظك قران كيسا اينا حفظيان اي هذا الكيسا حلقة دينا نوحا مرتي انه اهو الالكين مختار محمد عبد الله او كم دا دلنير تا دائر الله سبحانه وتعالى وكو من يستي حفظك هذا الكيسا اينا سود وينو مختار كو سود ونال مختار محمد عبد الله برنامج كان واندوه الشيخنا جزاكم الله خيرا سيدا عدد ايتهاي وحن كفر فرانينا برنامج كينا آيات من الذكر الحكيم وإنه أخري دونه ولكن مختار محمد عبد الله فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ما شاء الله تبارك الله تلاوة داس ان رائعه انكم قلنا ولكن مختار محمد عبد الله ان هذا وحنا قد قلنا دونا برنامج كيني ان ورئيسك اها ان الاخ مختار ان كورن وحويا يعني لوش هذه ايوه مركو غور سرتوا ايوه مختار محمد عبد الله سي دلش هذه ايوه بالغور تدلتي ايوه ما انت الكبت قادي ان سي كوبان وانو يمدونا ان شاء الله برنامج كيني قرانية. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. ان مقعي هو مختار محمد عبد الله وحن كل شيء مجال هذا أرجابه سنة كلا ودي يكون يصدق ذي إن هل كسان نور الشيء ذا بلا ويهر كسو قاتي أن كسو برباري دكس القرآن ك وحن قالي سنة كلا ودي يكون يسجل كي هل كسان بلا بيح لقى برشلا هجادة يقرآن كجسس كهوسة لنا عكلنا وحقيقي بربر سعوتي يدنا وحبرشلا دكس يرحه oo iskoolka aqoontiisa oo dugsiga hoosana aan ku sii qaadanay guriga dugsiga dhexana aan iskoolka kala qaadanay ilaahay fadligii waxbarashada bilowgeedii hore ilaa iyo 2012-kii wixii ka horeeyay aan isku barbar waday quraanka iyo maadiga sanadkii 2012-kii markii maraysay waalidku waxay arkeen waliba khaasatan hooyo in ay adag tahay in qofku quraanka barashadiisa iyo iskuulka uu isku wado mar xilligaasna waxaan ugu aansanay inaan halka kaga hadho dugsiga dhexna aan ku joojiyo iskuulkii markaas oo aan u fadhiistay xifdigii quraanka kariimka ahaa sanadkii 2012-kii waan soo bilaabay fadhigeygii koowaad iyo xilligii ugu horreysay aan quraanka si toosa u bilaabay oo aan u soo gacan bannaanaadayna xilligaas ay ahayd 2012-kii ilaahay fadligiina markaa quraanka waxaan ku xifdiyey muddo sanad ah oo igu qaatay xifdigiisu kadibna markaan quraankii dhammeeyey oo ay suulakii socotay quraanka inaan dhammeeyo iyo inaan xifdiyaaba haddana waxaan sii fadhiyey oo aan quraanka usii fadhiyey muddo سنادا و انا قران مو يو حكالي انا قبالي نو قران سبعينيني ان حلقا و حكي تنبيينا و حان بلابي و حفرشادي دوكسي سارة و شارعا هيد ان مانتنا ان الهي فيلقي و حان وضع جامعادا ان جامعادا قولي ديكريجي كواد
oo aan iminka marayno ee mustawihii ugu dambeeyay ee semesterkii 8-aad ma sha Allah waxbarashada ma sha Allah akh mukhtar allahumma barik حاجة دراسة حفظ القرآن كم عدكوا سوق هذا تيجي عرقابه ومسوا عدكوا هذا تبرع. بلاقي خارج يروح يحوي حفظ دقي وحكوا قاعدة مجال هذا عرقابه. لو بدكم يتدريب طبعا كي أمرك عقوق يسكون سبورين برعنا. بيحكي كده بيجي وحمح القرآن كي جالسي وديت يسكوا قاعدة مجال هذا برعه. ما شاء الله. هل كان كل كل ما علم فر أبدا. وشيخ عمر. يعني عبد الله الجامع وهر يوان تصحيح القرآن كقاطي ما شاء الله جساسك خاصه مر له بعد عن قرآن كمركز كيسة دي بقول حفظي ما شاء الله يجونا واحد شريع علماء كلا أو عن مجال هذا كله كل ماي علماء الصومالية يكو يمانية ما شاء الله ويجونا عن قرآن كواحد كم ده أوبن ديجا يوم كتب الأخرين إن هاسي واحد أهاي عن تصحيح عن قاعدنا جي أنت وحكي كده مين وحن فرصته هلاين الله يفضله عن الله كل ما أما عن قرآن كان دكتور يعني شيخ يعني الشيخ محمد عبد الكريم الله يعني جزاه الله خيرا واستغنى عن تصحيح هي عرضي با عن كتب الاخرين امين كان اودينا كتب الاخرين قراءاتك وعن حويه قراءاتك بلوغودي كسغنهي رجينا يعني ان شاء الله تعالى ان هيرك غادو عن ان شاء الله تعالى قراءاتك وكتب الاخرين ان هاس هي يقولون كم ذا برشاده دي ان قران كمجالده يجون واحد شراء شيخ رياض مصرة وعن سجن القرآن كأونلاين وقطل آخر يوم وإيمين كأن حفصة مركض الختمة إيمين كنا حفصة ما شاء الله ما شاء الله حفصة شعبة عن وضو يسجن إلهي بركة يجزاه الله خيرا مركا ختمة دي اللواد بتاع الدواء نعم شيخ مصر جا ختمة دي اللواد ما شاء الله ما شاء الله يجزاه الله خير الأخ مختار ما شاء الله تبارك الله رنتي وعرضي قبلا iyo tusiix kala duwan qofku inuu xweeyaan runtii qofku u qaato waa qodob aad u muhiim ah oo qofku di sheekh kale u yeesho quraanka waxa dhacaysa in sheekhaasi de wax u saxayaan oo jirtaa wax laga yaabo laga fiican yahay inuu jirtaa marka halka waxa ka imanaysa in de wixii u saxayay wax kamida aad hayso wixii u qaldayna laga yaabo ama wixii laga fiicnaana adigina hadhow laga fiicnaanayo laakiin mushaykhada kala duwan qofku inuu tanuuc sameeyo culimo kala duwan qofku quraanka uu ka qaato carabi iyo ajambale وقدم أدية مهمة أدوان أكسن رنتي وانا كوبو قادين يا ولالك أن المختار يعني دي ذالكاس رنتي وبحنا إيو رنتي نورقة يعني ما شاء الله أهد كهمي قبضن القرآن كأوقوهية وانا حستواجي هو الرئيسي يعني مي حريص أدبو أقوها إن أنو بلابو يعني قرآن وعرضي كيسو بلابو أن رنتي أرضي ذا يقبضنا أوقود أدبان ويراء يعني وقت بضن بان كير عدور دارتي ويراء مقرن إساسي قفك الله يقود حرسي كيسي يدي ذالكيسا oo laakin bi hamdillahi azza wajalla sabir kiisi iyo runtii markii dambe ma sha Allah en waxa aynu u gudbayna al akh mukhtar en xifdi quraanka miyuu kugu adkaa mise markii xifdi jirtay uu ku sahlan oo ku fududa en sheekhana taban ilaahi fadligi quraanka xifdigiisa ugu muadkeen taban laba marxaladood ba jirto markaa maadiga iyo iskoolka ku dhaxwaday en waan xasuustaa suuuba iyo adag ba jiray oo en quraanka ugu adkaa en waanata keentay in aan uga cambanaanano en arinka en laakiin quraanka adeegiisa markii damaan u fadhiisay en ilaahay iga horkeenin aad buu igu fudaa bal akhriskiisa yana xifdiiba waan insha Allah marxaladaan isoo maray aniga markaan xasuusto aan aad u xaweeyay en ugu riyaqo oo mararka qaar aan quraanka bixi jiray en toban buu quraan darsi cusuba ma sha Allah en toban buu een laba maqri aan ardi nooc cusub jiray oo aan hor u soo diyaarin aan hor u soo dhigan ma sha Allah tabar een waxaan xasuustaa een waalidka oo iyaguna hooy ugu liba aad noo wada dadaal jirtay quraanka xifdigiisa haddana mararka qaar in ay igu khasabto inaan saaxdo haddana aanan ilaahdo meel soo jeedayaayo ma sha Allah quraanka baan qaybayaa een ka ilaahay xifdigiisa markan quraanka u fariistay een aday igaaga ma hor iman oo igu muadka marka quraanka xifdigiisa wuxuu soo maray laba marxalado kala duwan marxalada iskuulka ku waday في مرحلة دي متفرغة هذا أضوح ويان يعني كعم بنانات القرآن كلية إن مركا مرحلة دي سكول كتكون دي القرآن أطبق وقتك لكن مرحلة إن يعني هذا الكاس معني زميت أرديدو إنان سكول كديجان أما أرديدو إنان سكول كأنا برن أما إن يا هذا الكنوع عسل قفاميها إن هرتا قفل بابا إن بين أنا كلا هيس كنوع معها قف بحالة جارو لي هاي تكو إن نسك حدوس كنوع معها إن هذا الناس تلونيك إن ضدك القرآن ك way araga oo ay u badan tahay waa in qof markuu quraanka baranayo uu uga cambanaanaado
oo culuumta kale ku dhaxwado ilaahay may midiinad ba ahaatee xifdi quraan maadaama wado inuu quraanka isaga waxba ka horaysiyo oo quraanka u gacan banaanaado waxaan xasuustaa markii waalidku qaadanayeen talada ah quraanka inaannu u go'no in maalin aanu soo wada fadhiisanay aniga iyo walaalahay xalqad ay hooyo doonaysa inuu la subciso ay dhacday in markii koowaad aan subcisku bilaabmay suuratul falaq aanu garan weyno qul a'uudhu bi rabbil falaq annagoo markaas muddo dhowr sano aan dhiganaynay markii dambe ilaahay filiyey qur-aanku inaanu adkeyn baa soo baxday qur-aanki markii hore la mooday waxaan la dhigan karayn laakiin mushkiladu ay tahay idinka ay tahay qofka iyo qaabka dariiqa uu marayo si fiican maasha allah qodobkaas waa qodob aada u muhiima oo yacnii lama diidayo ardaydu inay bartaan cilmiyo kale ama mid sharci ha noqdo ama mid maadi ha noqdo mid kasta waa aqoon inkastoo sharcigu de uu ka sharaf badan yahay ka fadli badan yahay lakiin maadiga laftigiisu waa cilmi waana aqoon waana muhiim laakiin qodobka keliya ishkaalka keenaya waxa weeyaan waa in ay tahay caqabad ardayga in la doono inuu isku wado xifdigii qur-aanka iyo waxa weeyaan maxay ahaydee culumtii kale qofku dhiganayo sidaa awgeed qofku inuu mutafariq u ahaado weli khususan inta uu yaryahay ayaa runtii aad iyo aad u haboon yani runtii lagu taliyaa caqabaadka ugu badan ee maanta haysata ardaydeennana waa in la doonayo ardaygii gelinkii horena inuu iskuulkii tago gelinkii dambena malcamada uu tago waa caqabaadka ugu culus bay ka mid tahay walaalkeen mukhtaar maasha allah ilahay subxana watacala qur-aanka waa ku sahlay intaad xasuusataa intii kugu badnaa ee maalin qur-aan aad xafiday waxay ahayd markaan soo gaadhay qur-aanka xaggiisa dambe oo suuratul baqara iyo aan maalintii afar afar maqra uga bixi jiray tobanbuug maasha allah yani tobanbuugood maalinta sa diyaari jirtay cardi cusub oo qur-aan cusub maasha allah tabaarak allah allahuma barik alakh mukhtaar xagga yacnii musaabaqaadka iyo tartarnada qur-aanka ma ka qayb gashay haa waan ka qayb galay musaabaqooyin waa jiran aan ka qayb galay una badnaa sodonka jiis laakiin markasyada hoose hore kuma soo bixin alxamdulillah inaad dadaashay oo xifdiga qur-aanka oo habeenna badan idin soo jeeday oo ma garanaysa marka muxaawalada qofku isku dayayo ayaa runtii wax dhan ah allahuma baarik xagga salaadaha iyo taraawiixaha iyo tahajudka iyo ma tujisa haa waan tujiyay ilaahay fadligii xatlaana waan ku guda jiraa taraawiixaha iyo tahajudada inaan tujiyo ma xasuuta salaadii kugu horreysay aad tujiso xaqiiqatan salaadaha tujintooda waxaan ku bilaabay anigu guriga markaanu yaryarayn xaafaduhuna sibay masaajidda ugu durugsanaa inaanu deganayn kadibna waalidku noomay saamixi jira inaanu salaad u baxno weliba habeenkii iyo hooyo inaanu cishaa iyo salaad subaxiya baxno kadibna annagaa gurigaya isku tujin jirna taasina waxay keentay inaan axkaam fara badan iyo halkaa kusii baranno iyo xitaa xaalado fara badan oo naxdinta iyo halkaa naxdintii iyo waxay kusii hadhaan la qabsi badan aan keenno waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mida iyaday xilli dambe tahay oo tobanadii tahay in dayaxii madoobaaday masaajidadiina asalaatu jaamica isu baxday kadibna annagu markaanu dabacnay inaanu baxno waa xilli dambe wa xilli la bixi kara maaha waana habeen marka salaada qaabkii loo tukan lahaana iyaduna cala waa qaab ka duwan salaadii hore qaabki loo tukan jiray xaalada halka markii maraysay habeenkaa xaafada anigaa tushiyay hooyo iyo walaalaya intii kaleba oo salaadii oo xalaqaadka masaajidada aanu fadhiisan jirnay qaabkeeda aanu ka faa'iidaysanay ilaahay filligii habeenka anaa tushiyay marka salaado fara badan gurigan kusoo tukan jiray marka waxaa laga yaabaa inaan toos u xasuusan masaajid xilligii igu horreysay laakiin kolba xilli horaan bilaabay anigoo yar maasha allah allahuma baarik allahuma baarik maasha allah waxaan ku jirnaa gunaanadkii barnaamijka iyo dhammaystirkii wax tala maxaad u diri lahayd tusaale ahaan ardayda ama dhallinyarta daada yar iyo waalidiintaba xagga barashada qur-aanka iyo maasha allah waxaa muuqata yacni raadka yacni hooyadu ay kugu leedahay yacni hooyada xagga xifdiga qur-aanka iyo ku barbaarinta maasha allah waxa weeyaan maxaad u diri lahayd wax tala ah iyo wax waana ah waalidiinta iyo waxa weeyaan dhallinyarta daayada yarba inkastoo oo dee aan ehel u ahayn inaan talad bixiyo oo aan aniga laftarkayga bilow ku ahay culimmadaydiina ay joogtay iyo dadkii ehelka u ahaa inay tala bixiyaan haddana maankayga ama garaadkayga iska kooban
wuxuu tusinayaa hadii quraanka barashadiisa la bilaabo sida magacaba ka muuqato waa barasho iyo tacallum waxbarasho kastaana xoogaa caqabado iyo sucuubo waa leedahay qur-aanka ilaahay baa fududeeyey intaana culimmadu way sheegayaan in qur-aanka xifdigiis iyo in la xifdiya ay fudud tahay laakiin shay aan xoogaa marka hore qofku bilaabaya caqabad iyo aan mashaakil khafiifa lahayn ma jiro marka qof kastoo qur-aanka doonaya inuu xifdiyo oo raba inuu qur-aanka barto waxaan kula talin lahaa caqabadaha ka hor imanaya yaryar marka loo eego waxa uu baranayo weynidiisa inaanu qofna arrinkaa u jabin oo aanu u cararin loo dhabar adeego qur-aanka xifdigiisa qardi kastaana haddii laga helo inuu qur-aanka haddii laga helo markuu qur-aanka xifdinayo sabir waxa uu xifdinaya u sabro iyo dadaal uu waxa weeye doonayo inuu kaga midho keeno aqoonta uu baranayo aadka u qiimaha badan inuu halkuu doonayo gaadhayo qof kastoo xifdisan qur-aanka oo ilaahay u fudeydiyey waxaan xasuusin lahaa weynida hadalka laabtiisa ku jira uu leeyahay iyo inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay ilaahay subxaanahu watacaalana uu arrinkaa ku sharfay aanu waxaweye sii dayn aanu dayicin xifdigiisa iyo waxaweye muraajacadiisana uu ku dadaalo sida xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ka muuqanaysa tacaahaduu bilqur'aan uu nabigu lahaa uuna qur-aanku waxa weeye in la joogteeyo oo dabada la hayo oo aan marnaba laga tegin aanu ka maarmayn waalid iyo caruurta mas-uuliyiintooda iyo dadka qur-aanka baranaya waxaan kula talin lahaa ubadkooda inay kula dadaalaan qur-aanka barashadiisa iyo inay xilli hore u bilaabaan xifdiga qur-aanka intaan waxa weeye waqtigu ka tegin inayna waxa weeye isku dayaan intii suuroobayso intuu qofku qur-aanka xifdinayo in loo madax banaanaysiiyo oo aan wax kale laga dhexgelin ayna xasuustaan fadliga iyo sharafta uu leeyahay qofka ilmihiisa qur-aanka xifdiyo ilaahay subxaanahu watacaalana arrinkaa waafajiyo macalimiin iyo maamulayaal waxaan kula talin lahaa inay waxa weeye dareemaan oo gartaan shaqada ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfay iyo weynideeda iyo in ilaahay subxaana nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah arrinkaa ay hayaana haddii fadligiisa iyo sharaftiisa ay gartaan inay isaga iyo qur-aanka inay dadka baraan ugu filan tahay waxay ku mashquulaan waxay adduunkooda ay waxa weeye habeenii maalinba kusoo jeedaan aanay ka daalin waxa weeye ardayda inay qur-aanka kula dadaalaan oo xifdi siiyaan xaalad kastoo isbedeshay iyo si kasta oo duruufuhu isu bedelaan intaasaan kula talin lahaa allahuma baarik jazaakum allahu khayran aada buu mahadsan yahay walaalkeen mukhtaar maxamed cabdalle oo runtii waanooyin iyo talooyin runtii culculus soo jeediyey ilaahayna subxaana watacala isagana ha ku anfaco innagana dhammaanteenba dadkii waxa weeyaan yacni kuwaan toobay waanadaas qaata biidni illahi tabaaraka watacaala ee farsooma ilaahay subxana watacala inaga dhigo aada buu mahadsan yahay walaalkeen mukhtaar maxamed cabdalle idinkuna dhammaantiin aada baad wada mahadsan tihiin shakara allahu lakum wajasaakum allahu khayra halkaas waxa aynu waxaanu joognaa gabagabadii xalqadeenan insha allah tabaaraka watacala waa inoo iyo xalqad cusub oo dambe biidni illahi tabaaraka watacaala sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تزدان